waxaad og tihiin muddo dhowr iyo 20 casha ah waxa ku socday dagaal magaalada Nascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag waxaan filayaa horantii sagaashameeyadii wax ka lamida baa dhacay hadaan khaldaneyn dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ku dhacay waxa la yiraahdaa 4 bilood buu socday kanigii ku xigay buu ahaa oo 24 bari socday oo aan loo aabiyeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday hubka noocidiisa kala duwan kuwa muharramka ka ah magaalooyinka ee artilleriga ah hubiyaasha waaweyn wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo arintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celinay caalamkan uu sheegay waan xambaareynaynaa runtiina waan arintaas waa arin u baahan xisaabtankeeda waqtigeeda in laga gaaro waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo marar badanna dowladdu caddaysay dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn qaybna kama mid noqon doonto ma doonayso colaad sokeeye burbur ummadeed inay qayb ka qaadato waan ka digaynaa waana ka dhiidhiyaynaa arrintaas waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Nascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan kalsooni buuxda aan ku qabnaa waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Nascaanood marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi ah uga codsadaan oo ay kari waayaan waxaan fariin halka ugu darayaa inaan diyaar u nahay laakiin waxaan ka horumarinaynaa nabadda waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Soomaaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn hadday dood qabaan doodooda ay halkaas keenaan waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yiraahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiina iyo dadkiina uga go'daan mashruuca Soomaaliland waxa weeye dadka Sool waxa ay leeyihiin dalkiina iyo dadkiina ka go'a oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ka mid noqonina haddii kale waa ilaaynayn arrintaas arrin cuntanta ma aha arrin caqli uu qaadan karana ma aha waxaan rajaynayaa in dib la isugu noqdo oo arrintaa dib loo eego waa saxiix gumaystihii dalkan qabsaday inuu siyaabo kala duwan u qabsaday ingiriisku mar buu Soomaaliya oo dhan haysan jiray taariikhda in dib loo eegaa fiican oo magaaladan aan joognay magaalooyinka Puntland oo dhan haystay mar baa Talyaanigu dalka oo dhan qabsaday oo xataa Itoobiya qabsaday arrimahaasi ma noqon karaan xujo taariikhda marka dib loo raaco dalka Soomaaliyeed waxa keliya oo la garanayaa waa dad u kala duwan u kala degan dhulkan ugu kala qaybsan yahay hab beele dad isku beel ah laba maamul haddii ay doonaan waa geli karaan laakiin dad isku beel ah lama kala xadayn karo lamana kala goyn karo marka waxaan rabaa inaan adduunkana la marin habaabin taariikhdana aabeen laga sheegin ee runta mar walba lagu soo dhawaado waxaan taageersanahay horena u taageernay go'aanada isimada dhaqanka ee reer Sool waxaa lagu andacoodaa oo Soomaaliland ku andacoodaa in gobollada Sanaag iyo Sool ay dhulkeeda tahay gobolka Sanaag wuxuu ku caddeeyey inuusan Soomaaliland ka tirsanayn oo Puntland ka tirsan yahay nidaamkii isdiiwaangelinta doorashada gobolkaas oo dhan way ka dhacday waa afti dadweyne dibna loogu noqon maayo
قبل كصول وحو كعدي إن أي كبح هذا الصومالي لان كدمنا أي قوان كجارت مصير كذا وأنا أقبلنا أنه محايا اللي مرنا مرة من ضد كان وحيس الرجال كائن أكو ججوبنا أنه أقصون إنه دستور كان قرية إنه بنت لان كتسيين أيان هذانا مرة بدن كعلنا إنه أنا أقولنا هاي إنه كتشدان يجو مير قوة وحبدي كسرن وكو مغنى يمادان وكو جوغان وكو كال ارتيد دوان انتهي فرستان قوانك اي قاتان بان كلاشا غيرنا مر هورا نوانيري مر دحوانيري مر دمان وارنا نوانو كو العلمي نارو بس برشادة رير بنت الله وانو قم هاد علينا يا سيدة يسو قرب تاقيه سيدة يداوع يوضا يه سيدة يكو يسوق حي يوقود يه سيدة اي قربك macnawiga ah iyo maadiga ah mar walba uga gartaagnaayeen meel kasta ay joogan maxay yare waa jir isku mid ah oo Soomaalinimo oo helnimo oo hadana qoysnimo waajib ay lahayeen biguteen waana ku mahadsanayeen waana uga mahadcelinayeen waxaan sidoo kale uga mahadcelinaynaa dadaalka ay dawladda Itoobiya wado ay ku raadinayso dhaxdhaadinta iyo xal oo ugu muhiimsan tahay in xabada laga daayo deegaanada iyo dadka nabdoon la burburin cusbitaalada la waxyeelin deegaanka guryaha deegaanka ah la baabiin masaajidada xad gudubka keenay kara colaada sokeeyay isnaca in la joojiyo waxaan baaq halka uga dirayaa inkastoo wax garad fara badan oo reer Soomaaliland ay ka hadleen arintaas ay ugu xuyeen annaguna aan garowsanahay in dadka reer Soomaaliland ay isku waafaqin in soo la burburiyo ama la garaaco laakiin maamulka musabbihi mas'uuliyadaas waan kula xisaabtami doonaa waqtiga iyo madasha iyo meesha ay ku habboonaato waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo codka wax garadka Soomaaliyeed codka gobolka iyo midka caalamiga ah iyo midka daramada midoobay golihiisa amaanka qaranka uu soo saaray oo ah in la joojiyo xabada in garaaca iyo burburka la joojiyo in hadii wax la kala duwan yahay la wada hadlo intaas ayaa mowqifka dawladdu u yahay mid dhow iyo mid hore dadka reer Puntland Soomaaliyeed iyo caalamka waxa uu cadeynayaa maamulka dawladda Puntland dagaalkaas qayb kama aha kamana noqon doona hadii codsi rasmi ah oo waa imaanin garaadada gobolka Sool laakiin waxay noo sheegeen inay ku filan yihiin inay difaacaan ciradooda iyo sharafkooda.